bara sababka gobolka Salal oo weheliyo gudoomiyaha hay'adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deeq raashina u qaybiyay in ka badan 3850 qoys oo ka mid ah dadkii ku tabaaloobay abaaraha ka dhacay gobolka Salal. Deeqdan raashinka oo ka timid dhinaca dalka Djibouti ayaa loo qaybiyay goobihii loo asteeyay kuwaasi oo ay ku sugnaayeen dad barakacayaala. Bara sababka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur mar uu ka hadlayay deeqdan oo ay ka qaybinayeen deegaanka Ceelgaal isaga iyo gudoomiyaha hay'adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faisal Cali Sheekh ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: halkaan joogna waa Ceelgaal, waxaan maanta ku qaybinaynaa qaybo ka mid ah raashinka shicibka Djibouti nagu soo caawiyey. Qayb ka mid ah ku caawinaynaa waa waajibaadna saaran inaan mar walba u doonno oo aan u marno meel walba. Runtii waxaan mahad celinayaa gudoomiyaha ka hortaga u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh oo runtii dadaal fara badan hawshaa ka soo galay isaga iyo wasiirka cadaaladda. meel walo kasta oo abaariyo ku jirta oo deegaanada qaybta ka mid ah runtii aan ku rajaynayno inay gaadho, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, meyrka iyo gruubkii runtii ka shaqeynaya gobolka Salal. hawshaasina runtii si fiican bay inoogu socotaa. waxaanan ilaahay ka rajaynayaa in dadkii soo bixiyey sadaqadaasi ay halkeedii ay gaadhi doonto. dhanka kale, madaxa tuulada Ceelgaal mudane Axmed Cali Geelle oo si ballaaran ugu mahadnaqay mas-uuliyiintaasi ayaa waxa uu yidhi: 200 qoys ayaa saaka halkan lagu qaybiyey. haddaan ahay gudoomiyihii tuulada Axmed Cali Geelle waan u mahadnaqayaa intii waxaa soo bixisay. waxaa kaloo u mahadnaqayaa inta suuragelisay. waxaa kaloo u mahadnaqayaa kala saabka gobolka oo nin dacyar oo haddana cadaalada oo daacada ayaa oo sidii meeshii wax dhig la yidhi iyo meeshii wax geel la yidhi ee loo keenay sideeda u fulinay ayaan u mahadnaqayaa. sidoo kale, deegaanada raashinkani laga qaybiyey oo aad u tiro badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa tuulada Jiri, halkaasi oo bara sababka gobolka Salal mudane Mawlid Maxamed Nuur hadal kooban uga soo jeediyey dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay. deeqdii aan siinay inaan soo gaarsiino tuulada Jiri, waxaan halkaas soo gaarsiinay 150 qoys. runtii waxaa sharaf leh oo mar walba karaamo leh dadka deegaankan ugu nimid iyo mas-uuliyiinteeda ku wada socday sida sharafta leh ee loo wada shaqeeyey ee qof walba hawsha halkiis kaga toosay. dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo ku hadlayay afka dadka deegaanka ayaa u mahadnaqay bara sababka gobolka Salal iyo ciddii deeqdan raashinka aba soo dirtay. Maxamed Cawaala Daahir, Hoon Cable TV, Saylac.